halkani waa goobjoog tv kulanti waxaan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka wardheere oo hadaha iyo kala kala socotaan telefishinka goobjoog qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxa kamida dawladda federaalka soomaaliya oo dalbatay 80 milyan oo wax looga qabto fatahadaha gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliland oo sheegay in magaalada lascaanood kaliya qore ee ku dhex wadan karaan ciidamada booliska ee sugaya amniga dawladda federaalka oo sheegtay inuusan jirin wada xaajood ay kenya kala yeelatay dacwadda badda maraykanka oo maanta soo bandhigi doona siyaasadda cusub ee ku aadan iiraan muhaajiriin afrikaana oo laga badbaadiyey xeebaha dalka baraasiil qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta u socdo barnaamijka wardheere kula socon doontaan waa mar kale iyo wardheere daawadayaal mar kale habeen wanaagsan aynu ku bilowne qaramada midoobay iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa dalbaday ayaa qeyladhaan u diray dowladaha deeqaha bixiya iyaga oo dalbaday lacag gaaraysa 80 milyan oo doolar si wax looga qabto fatahaadaha ay dadka ku saamoobeen ee ka socda meelo badan oo ka mid a geyiga soomaaliya hay-adda un ocha waxay sheegaysaa in roobabka da-ay ay sababeen fatahaadihii ugu badnayd muddo 30 sano ah fatahaadaha waxa ay geysteen khasaare naf iyo maalba leh barakac burbur ku yimid kaabayaasha dhaqaalaha taasoo la sheegayo in ay uga sii dartay dhibaatada ka jirta soomaaliya dadka wax ku noqday waxa hay-adda ocha ku qiyaastay 750,000 oo qof halka dadka barakacyaasha ahna ay gaarayaan ilaa 290,000 oo qof hay-adda ka shaqeysa arrimaha bini-aadanimada waxa ay sheegayaan inaanay isku hallayn karin lacagta 1.5 bilyan ee laga sugayey beesha caalamka sanadkan peter de clerk oo un ka u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay xal waara iyo u adkaysi la xidhiira arrimaha isbeddelka hawada ama cimilada oo tahay daawadayaal haddaba gobollada sida aadka ah ay u saameeyeen waxaa ka mid ah deegaanada uu maamulo maamulka hirshabeelle ama dowlad goboleedka hirshabeelle si aynu faahfaahin dheer iyo uga helno xaaladaha gobolladaas waxaa haatan istuudiyaha igula sugan maxamed cali caadle wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka hirshabeelle mudane wasiir soo dhowo marka ugu horeysa marka xigta ka waran xaaladaha hirshabeelle sidee bay fatahaadaha uga jiraan bismillahi raxmaani raxiim alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah warrintii axmed adiga iyo maaragtay telefishinka waa idinkaga mahad celinaya fursada tan qaaliga ah intaas kadib hadaan usoo laabto arrimaha fatahaadaha ee ka jiro hirshabeelle waxaan isleeyahay xaaladeeda si aad iyo aad ayaa maaragtay ummada soomaaliyeed uga warqabtaa degmada hirshabeelle deegaankiisu wuxuu ka kooban yahay 12 degmo ayuu ka kooban yahay webiga shabeelle wuxuu maraa 6 degmo oo kamid ah ayuu maraa 6 degmo maanta 5 degmo oo kamid ah dhammaantood waa baabe-een waa xiran yihiin waxaa la dhameeyey maaragtay wixii deeq iyo dalag iyo wax kastaba jirayba roobkii ayaa qaaday waxaa ka nool oo kariya intaasoo degmada balcad oo iyadana tuulooyin badan oo hoos yimaada ay biyihii qaadeen laga soo bilaabo degmada beledweyne 15-kii bisha 4-aad ayay dadku waxay bilaabeen qax iyo maaragtay iyo ayay bilaabeen iyo maadaama ay meesha hore ay ugu ogaayeen dhibaatooyin fara badan inay qaxaan 15-ka ayay bilaabeen adiga dhowr iyo 20-kii 22-kii 23-kiina biyuhu magaalada dhan ayay qaadeen ilaa iyo haddana sidii ayay maaragtay magaalada beledweyne ayay u go-doonsan tahay hadda waxaa bilowday biyihii in ay laabtaan oo webiga ay ku laabtaan adiga shalay waqti gelin ka dambe iyo maanta inta badan waxaa magaalada biyihi waxaad moodaa in webiga ku noqonayaan laakiin awooddii beledweyne ay ku hayaan mid lamid a ayay waxay saareen degmada buuleberte oo maaragtay maanta iyaduna go-an dhammaanteed macalbuundooyinka kulli biyihii ay qaadeen marka waxaa lamid ah degmada jalalaqsi oo sidaasoo kaleento biyahaas xooga badan oo hadda xagga soo socdana waa kusoo aadan yihiin waxaa lamid ah degmada mahadaay oo iyaduna dhammaanteed ilaa 30 kilomitr webiga inta u jirtoo dhan ay biyuhu
ay qaadeen waxa la mid ah degmada Jowhar intaas oo dhama biyo way wada qaadeen dhamaantood waxa ay mudane wasiir hadaan ugu horeyno buule burde oo hadda maanta wararka ugu dambeeyay xaalad laga soo sheegayo in maroobabka ayaa wabigi barabixiyay mise wabiga laftigiisa biyihiisa ayaa xawli ku socdo oo meelaha ay uga yimaadaan ayaga xoogan ka imanayaan horta laba ciladood way jirtaa horta marka uu reeso roobabka way socdaan oo aad ayay u socdaan wabigeena waa buuxay hore u fakaday dhulkiina biyihii ku dhacayay ma liqaayo dhulki biyihii oo waa dul saaran yihiin marka hadda dhibaatooyinkaas oo iskaashaday ayaa horta waxay ahaayaan meesha la yiraahdo buura burti inta aan sheegayo dhanba biyahaas meesha la yiraahdo beledweyne oo kaleenta waa hooseeya biyuhu dhammaantood wabigay aadaan marka waxaa la arkay wuxuu wabiga soo aaday oo hadda beledweyne soo dhaafay dhammaantood marka waxaa waa dhanka buura burta ayay jabsadeen roobkana waa ku socoyaa oo sidii ayuu isaguna ugu socdaa marka dhowr dhibaato iskaashatay waa tahay wasiir waxaa ii sheegtay shan degmo oo kamid a ama lix degmo ku dhowaad oo kamid a deegaanada Hirshabeelle in ay halis ugu jiraan amaba uu saameyn xooggan ku yeeshay fatahaadaha maxaa maamulkiina ilaa hadda sideeba wax uga qaban kartaan xaaladan horta waad ogtahay annaka awooddeenu inta ila egta awoodda bani aadamkao dhamma xadidan oo wax yar ah laakiin hadda xaalada taagan haddii soomaaliya oo dhan ay isugu tagto iyo haddii adduunka uu isugu yimaadaba in si deg deg ah wax looga qabto ma sahlana laakiin adiga ma aragtay uun dadaalna waa jiryaa waxaan rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan ka bilaabay aheeda in aan dadki ma aragtay soo gurmaday oo ummaddaas usoo gurmaday laftooda in aan u mahad celiyo ayay ahayd inaan kaba bilaabo sheekada marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo walaalaheen dowladda Jabuuti oo ma aragtay gurmad aad iyo aad fidiyey ilaa iyo 3,000 oo qofood ma aragtay raashin siiyey waxaa lamid ahay ma aragtay dowladda Qatar oo iyaduna ilaa 2,000 oo qoys wax siisay wasiir arrimahaas ka hadlaysid waa raashin in la siiyo xal waara ma aha ma laga fikiray xal waara oo loo helo dhibaatada maya tan xalka waara waa iyadoo dhiba ka fikir kar waa dambeynaya laakiin hadda dadkan wax qabtay in ma aragtay inaan u mahad celina ayaa waajib ah marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo telefishinka waxaa lamid dowladda Turkiga oo saasoo kaleento ilaa 2,000 oo qofood iyaduna quudisay waxaa lamida ganacsatada Soomaaliyeed ee Hormuud oo maaragtay $100,000 oo dollar lacag ah ayuu lacag ahaan konton ugu qaybiyey ilaa iyo maaragtay 2,000 oo qoys waxaa lamid ah dahab shiil oo iyadana sidaasoo kaleento sameysay waxaa lamid ah oo maaragtay ilaa 125,000 bixiyey qoladan la yiraahdo Amaana oo ayagu gacantoora ku wada bixiyey dhammaantood dadka lacag ahaan u siiyey waxaa jira qoloyin badan oo ayaga laftoodu maaragtay sidii Islamic Relief iyo oo maaragtay ayaguna wax taageero bixiyey hadaan usoo noqono dadka gobolkan waxay u dhaxeeyaan in webigii qallalo oo markaas dhulku waa dhul beereed wax la tabcan waayo ama in webigu fatahoo oo musiibo uu ku noqdo naftooda iyo maalkooda marka ma laga fikiray xal waara in loo helo dhibaatadaas arrintaas waxaa waaye dhibaatada teeda oo meesha taallo markastana waa laga hadlaa ilaa iyo shalayna waan ka hadlaynay hadda shirar aan iskugu tagnay oo ma aragtay ilaa iyo maaragtay guddigii oo dowladdu ay magacaawday oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka u hoggaaminayay iyo ninka u qaabilsan xagga bani-aadamnimada ma aragtay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo safiirka Ingiriiska iyo shaladaana ayaa laga hadlayay barnaamijkaas iyo maaragtay hay-adaha deeq bixiyayaasha dhammaantood marka laakiin waxay u baahan tahay webiga kan wuxuu xalka leeyahay in loo helo dayactir muddo 30 sano lama dayactirin waa buuxaa jidka caadiga ahoo ma aragtay la maro iyo webigu wax macno leh isuma jiraan marka biyaha haddii wax yar yimaadaan waxa waa dalagay qaadayaan banaanka marka ay ka qallalaan webigana waa ka qallalaan berke waxa waaye waxba isma dhaamaan meel dheer ma jiro marka xal ma jiro xal la heli karo iyadoo webiga la dayactirin waa gartay waxyaalaha fatahaada mas-uulka ka ah waxaan warka ku haynaa inay ka mid tahay in dadka laftooda ay sameynayaan iyagoo marka hore biyo raadinaya inay webiga soo leexiyaan
oo meelaha ay ka dilaaciyaan wabiga mararka qaar markuu buuxsan u ka fatahay arintaas sharci dawladda Hirshabeelle ma ka sameeysey ma waa la xiraa cid lagu arko waxaas wax lamida waa aad iyo aad loola dagaalamaa marka hadda tan maqaadir socoto way biyo la leexsho qof loo xisamaa waa gartay dhinaca kale hadii xataa deegaanada qaar loo gurmi lahaa Hirshabeelle waxaan isagana su'aal weyn ka taagan tahay amniga ka waran sidee caqabad ugu yahay in dadka loo gurmado amniga hadda inta anaga aan sheegay horta meel aan loo gurmo karin male dhowrka degmo aan wada aan sheegay dhamaantoodba waa meel xur oo dawladdu ay gacanta ku hayso dhibaatada jirta oo aan looga gurmo karin meel wax loo marsiiya male marka dhibaatada maanta taagan amni ma ahayn waa biyo marka waxa aan darama jiraan oo hadda looga gurmo la ah ma jiraan waa gartay yaa marka la fiiriyo dhibaatada taagan waa xaalad degdeg ah roobkana wali xilli roobaadka ayaa lagu jiraa yaa iskaashi idinkala dhexeeya maamulkiina oo aad ka filaysaan inay arintan wax idinkala qaban karaan horta marka ugu horeysa ilaah horta u bandhigayna arintan ilaahan baryayna ilaah wax qaba kara inta soo hartana waxa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxa waaye arintaas in ma aragtay gacan laga wada geysto khaasatan reer Hirshabeelle tan kale waxa waaye adiga un dowladda dhexe oo hadda iyadoo ah dowladda dhexe oo maaragtay waddanka dowladdu ahna waa lafteeda waxa wada shaqeyn baa naga dhexeyso waa wada shaqeynaa sida aad ka warqabteen hadda ayaga waxa waaye guddi ayay u magacaabeen oo ma aragtay heer wasiire iyo culumo iyo cid kastaba ay ku jirto ee ganacsato bartu haddii ilaahay ka raali noqdana ayagana howl unbay bilaabeen annaga lafteenu guddi sidaas oo kaleenta ah ayaa la magacaabo shalay marka ilaa hadda kulantidii iyo is aragtidii weli ma dhicin laakiin insha allahu tacaala waxaan isleenahay un adiga cidda ugu horeyso iskaashiga aan yaala doona dowladda dhexe noqon doonta hadii la yiraahdo waa gartay gobolka Shabeellada dhexe gaar ahaan caasimada baqdin weyn baa jirta inay go-doonto ayada ka waran xaaladeed hadday go-doon tahay ba caasimadu waa go-doonsan tahay laana waxa jidka lasoo marayo oo balcad iyo u dhexeeya iyo jowhar waa go-iya magaalada qaybo badan oo kamidna biyuhu way soo galeen oo dhanka bari oo dhan biyuhu way ka soo galeen oo biyuhu waa ku jiraan matoore iyo waxba inta la keenaa un dagaala lagu jiraa sida markaas in loo tuuri lahaa marka hadda biyo meesha ay ka yimideen adiga dad ku celisaan wax macnaha hadda ay keenaysa maba haddana way soo noqonayaan marka un adiga dagaala lagu jiraa iyo maaragtay arrimahaas hadda dhibaatada oo magaalada jowhar dhexdiisana waxay u badan tahay roobka faraha badan hadda gubigu meel uu ka soo fakaday oo maaragtay magaalada dhexdeeda hadda magaalada qaadaysa ma jirto waa gartay ma jiraan deegaano hadda xaalkoodu wanaagsan yahay laakiin aad cabsi ka qabtaan oo kale in xaaladan ay gaarto wallaahi waa warbeeshay hashan waxa waa inta aan isleenahay waa tigi kartaan biyo waa tageen waa gartay laakiin hadda biyuhu waa keyr caadi oo waxaa macquula inay iska socdaanba aysan marna istaagin waa dhici kartaa laakiin hadda annaga khataraha weyn intay aan uga baqayna dhammaantoodba waa jiraan biyuhu waa gartay madaxweyne wasiirka arrimaha gudaha tahay magaalooyinkaas aa ka sheekayso dhan dad baa ku noolaa oo ka barakacay dadkaas xaaladooda sidee looga warqabaa wallaahi dadka ilaa hadda waxaan la egnahay annaga horta magaalada beledweyne ka warqab weynoo soo dhaafay ma jiro waa jiraan hay-ado oo ma aragtay sida WFP oo raashin oo iskana taya yar bixiya oo ma aragtay degmooyinkaas meelaha ay tigi karaan diyaarada inta wax ku geeya iyo qaar dhinaca beledweyne waxay uga yimaadeen ba dhanka galmudug ay uga yimaadeen meelahan jowharna waxbay geeyaan oo ma aragtay meelahan mahaday iyo agagaarihiisa iyo meelaha jidada gaararkiisa meelo yar oo ay wax geegey karaan inay wax ku tuuraan waa macquul laakiin cid kale ee hadda si dhab ah uga warqabta dadka gudaha ku go-doonsan ma jiraan awoodna looma leh meel loo maran lama hay waa gartay markaa fiirisid tabarta dowladda dhexe iyo taageerada hay-adahan kooban ee bixinayaan ma isleedahay waxbay ka tari kartaa xaaladda aragtay wallaahi horta dhibaatadu marka ay weyn tahay ilaaha wax ka tari kara bani aadam wuxuu ka tari kara waa iskayar yihiin haddana dadaalku ma reebano in la dadaalo waa loo baahan yahay marka ilaa iyo hadda waxaan isleeyahay haddii la wada dadaalo ama qaabka wax loo sheegay wax loo helo waxaan isleeyahay maaragtay wax badanaa aa la qaba kara haddii la yiraahdo waa gartay ugu dambeyn maxaa aad isleedahay waa muhiim inaad sheegtid oo ku saabsan deegaanadaas waxaan rabaa marka u horeysa inaan baaq u jeediyo ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto muslimka ah
in ay dadkaas walaalahooda oo dhibaatadaas faraha badan ay ku habsatay inay u soo gurmadaan cid la arkaba wixii ay awood u leedahay waxaa lagu jiraa bisha ramadaanka oo aad iyo aad ma aragtay oo khayrka badnayday sadaqaduna ma aragtay ay aad u sii fadli badan tahay gaar ahaan ummada Soomaaliyeed iyo Hirshabeelle khaasatan ummada ku nool in ayaguna ay gurmad ay dadkooda u fidiyaan intaas kadib waxaan leeyahay un ciddi awood laho kalo islaamka meel ka soo joogtana waa iyadana waxaan u sheegaynaa inay dhibaatadaas ay maaragtay gacantay geysan karaan ka geystaan khaasatan dhanka dowladda iyo hay'adahana waxaan leeyahay baahidu inta la og yahay hadda oo degmada Beledweyne way ka badan tahay meel kasta ayay gaartay marka waxaan leeyahay ayagana war si siman ummadda loo fiiriyo dhibaatadu heyso aad iyo aad baan u mahadsantahay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle ayuu daawadayaalkaasi ahaa haddaan ku sii soconno qodobada kale ee barnaamijkeena 300 oo qoys ayaa loo qaybiyey baca roobka looga gambado kuwaas oo gaar ahaan ah dadkii ay saameynta ku yeesheen roobabka ka da'ayay magaalada Muqdisho ee saameynta ba'an ku yeeshay dadka deggan xafadaha ama guryaha jilicsan ee bacaha iyo cooshadaha ka samaysan qoysaskan barakacayaasha oo gaarayay ilaa 300 qoys ayaa maamulka Garsabeele maanta waxa uu qaybiyey bacaha si ay ugu dhistaan guryahooda cooshada ka samaysnaa uu baabi'iyey roobkii da'ayay shalay ilaa xalay qoysaskan ayaa dhibaatooyin xoogan haysataa waxaana xilligan aysan haysan meel ay ka galaan roobka gudoomiyaha Garsabeele Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ka hadlay xaaladda dadkan ay ku nool yihiin iyo gurmadka maanta ay u sameeyeen qoysaskan gaarayay ilaa 300 waxaan ku jirnaa taawal xilliga roobaadka aan ku jirnaa dadkan waa dadkii shalay oo yahabeen roobka uu sameeyay waxa uu soo gurmaday maamulka goolka banaadir ee hay'adda afood waxa loo keenay baca loo keenay roobka macnaheedu ay ka galaan waa ilaa 300 qoys waa anagu mahad celinaynaa maxaa maamulka gobolka banaadir gurmadka ay sameeyeen iyo hay'adda afoodba waxaan kaloo anagu mahad celinaynaa baaxada saxafada gurmad badan u sameeyay mar labaad mar saddexaad baa saxafada uu mahad celinaynaa gurmadka ay sameeyaan aad ayaan u mahad celinaynaa ka maamulahaana Garsabeele waxa ugu badan barakacaashi runtii waa dhibaatooyin dadkan waxa ku dumay masquulaya heestan iyo cooshadihii waxa ku dhimatay caruur ku dhimatay ilaa saddex caruur ku dhimatay roobkii daay runtii waa dhibaato rabaani ah wax Ilaahay keeno ay cidna maxaa ka celin karin waxa leena umada Soomaalida oo soo gurmay dadkan dhibaateysan waxa lagu jiraa bishii Ramadaan barakeysneed cid kasto waxa leena afur ka dadkan ha afuriso waxay joogtaa waxaan soo marnay hal doorada dalka ku dhiso haddana waxa jira hal doorada dadka ku afuray xaqiiqatan waa wax loo baahan yahay dadku waa dadkeeni barakacay runtii dhibaato ay halkaan keentay waxay maciin badan gobolka Banaadir wuxuu kari karaa isagana bilaawgiis maanta waa aragnaa waa sameeyay waan ugu mahad celinaynaa mar labaad ma saacad gobolka Banaadir gurmadka uu fidiyay iyo hay'adana fudba labadaba waan mahad celinaynaa ummada Soomaalida waxa leena waxay u qaban karto dadkaani waa dadkoodii waa ehelkoodii waa qaraabadoodii dhibaateysan runtii habeenkiina waxay u taagnaayeen habeen hore ilaa hadda waxay ku taagan yihiin muxuu ahaay kor u taagan yihiin ilmiyo kor u haayaan runtii waa dhibaato Ilaahay keenay waxa waa cid loogu dacwooda ma lahan laakiin waxa leena Soomaalida inay isu gurmaneen ay cid shisheey gurmad ka sugto waxba ma qabso maayaan anagaana isu gurmanno anaga walaalaha u ehelo qaraabo Soomaaliya anagaana isu gurmanno cid kasto dadkan wax u qaban kartana waxay u qaban kartaa uu qabato runtii ma heystaan dharkay heystaan waxay isaga bedelan ma heystaan ilmuhoodi waxay dharka uga bedelan ma heystaan dharka waa qoyay hadda maanta waxaan haystaa qorax ilaana haystaa alxamdulillaah joodelaal ay ku jiftaan ma heystaan intii yar heysteen waa ku qoyeen banaankii wadiyaaliin salyaal ma heystaan bacahan hadda in yar soo gaartay qoysas yar soo gaartay 300 qoys maanta ka faa'iideysto ilaahay ugu calfay inay helaan inta kalena way dhiman yihiin cid kasta u gurman karto waxaa leenaa u soo gurmato wuxuu ahaa anagana waxaan qaban karnaa qabana dadku waxay degeen guryo dad islaamada ilaano ehelaasiina ay degan yihiin waxay degeen sentarada dadka ilaano ay degan yihiin waxay degeen iskuuladii qaarkood ayay degan yihiin waxay degan yihiin maamulada meelaha qaar ay ilaano ay degan yihiin waxaa leenaa gurmad caalami u baahan yihiin cid kasta u gurmad waxaa leenaa u soo gurmato dadkan barakacayaasha ee maamulka Garsabeele maanta uu qaybiyey bacaha ayaa ka mahadceliyey deeqdan la soo gaarsiiyey waxaana sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku nool deegaankaasi xilligan haysataa xaalad adag oo dhanka nolosha waxaana maamulku codsaday in dadkan gurmad kale la soo gaarsiiyo Cabdiwaxa Maxamed Ibraahim Goobjoog Muqdisho shirkadaha duulimaadka dalka ka shaqeeya ayaa soo dhaweeyey qiimaha dhimista wasaaradda awqaafta ay ku shacisay in ay ku dhimayso qiimaha lagu xajiyo ama gudashada xajka loo isticmaalo ee lacagta shirkadihii kale ee Soomaaliya ee xajka la siiyay
marka xarunaha ka wada hadalno shaqeyno isugu tagno simida uga shaqeyno xaajka soo socda insha allah yaanrooda marka waxaa maantana soo booqday professor ab arkaysaan oo ka mid ah mas-uuliyiintii ku guuleystay in xaajka shaqeeyaan aankii ay dowladda gaartay oo ah 3,300 in lagu qaado xujaysta soomaalida jeebkoodan uu ku haro xujaysta $600 sanadkan dowladda way maal marisay mar hadday meel marisay waxaad garan kartaan $5,800,000 ayaa xujaysta soomaalida jeebkooda dib ugu noqonayo waa lacag aad u badan oo dowladda soomaalida runtii ay ugu deeqday ummadda soomaaliyeed intay rabto inay xaj gaadto $5.8 million idilma qofka shaqsiga keligiisa $600 u haraysaa marka waad garan kartaan wanaagga ay leedahay ee ummadda soomaaliyeed ay ugu deeqday dowladdeeda oo ay runtii tiri sanadkan waa in saas leedahay sanadaban waxaan rajaynaynaa inay dadka sii weynaato ka baahdo xamladka ay ka sii bataan hadii ilaah raalli ka noqdo waxaanu ku gaari doonaa nabad iyo nolol hadii ilaah raalli ka noqdo qaar ka mid a ganacsatada wax ku iibisa wadooyinka ku nool magaalada muqdisho ayaa sheegay in khasaaro burbur hantiyadeed ugu badan uu kasoo gaadhay roobabka ee ka da-ayay magaalada muqdisho ee xoogganaa muqdisho ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa ka da-ayay roobab xooggan kuwaasoo sabab u noqday inuu go-o isku socodka gaadiidka xilli wadooyinka magaalada ay noqdeen qaar biyuhu jareen iyo kuwa daadadka roobabka ay burburiyeen saameynta ugu xooggan waxaa roobabkani ku reebeen ganacsatada magaalada muqdisho kuwaasoo sheegay in ganacsi badani uu ku burburay roobabka horta laamigan wuxuu ka imaana waa kii dabka iyo waxaa isku xirayay waxay dhahaan isgoyska bakaaraha haddii aan nahay dadka ku yaalo laamiga kasoo horjeedo waxaan ka hadlaynaa khasaaraha uu geystay dad badan oo maanta ka mid a oo khasaaraha dukaaman uu yaalaan ganacsiyaal waaweyn ee inta ka mid a guryaha dadkila iyo khasaaro badan uu geystay in badan ee dadka isdhahayaan micnaha dadkii sameynayay wax badan way dadaaleen laakiin haatan meel gaaban ay noogu tageen annagana saameyn weyn iyo aad ay noogu yeelatay marka waxaan dhihi lahayn in wax laga qabto burburka wadooyinka waa midka keliya hoos u dhiga ganacsiga badanaana waxaa biyaha daadadka ihi gooyaan jidcdayaasha soo gala goobaha ganacsi cabashada ugu badan oo ay qabaan ganacsatadana waa in hanti badan ay ku burburtay roobabka waxayna baaq u direen dowladda soomaaliya si ay wax uga qabato wadooyinka jajaban iyo kuwa biyuhu jareen ganacsiga saameyn weynay ku yeesheen waxaana ka mid a saameyntaasi horta waxaa waaye hanti badanaa ku baaba'day dukaaman ayaa daadad gala adiga 3 looto waa jajabtay laamiga meeshuu ku egyahay markii laamiga halihii hore way badbaadeen markii laamiga meeshii lagu egyahay muddo 2 bilooda markii ay naga maqnaayeen ay alaabtii qaateen waxaana gaaray 3 looto ayaa jabtay oo min 4 12 guri waa burbureen midda labaad ganacsigii wuxuu noo keenay maaragtaay guryihiatii waa raqiiseen guryihiatii way raqiiseen oo waxay ku raqiiseen esl guryaha ganacsiga waxaa weeye nusbooska waxaa la gadaya 400 ay la kiraynay min 200 ayaa qolkii la kiraynay 3 qol hadday tahay qolka kale oo la degayo oo xagga booski 2 nusboos uu noqonaya ayadana 400 800 hadda waxay taagan tahay 250 kulligood ay taagan tahay marka saameyn weynay nagu qaadatay waa nalaga jiiftay waxaan ka codsaynaa dowladda in ay naga soo gaarto ay maaragtay ka shaqeyso haddaba waa naga soo gaartay ugaraan waxaa waaye isgooska oo jardiinka oo bakaaraha oo dabka jidka dabka isgooska jardiinka markay kasoo bilaabeen 12 looto ayay soo sameeyeen hadda waxaa baaba'ay 3 looto oo lootadii 4 boos tahay ayaa baaba'ay inta kale ilaa haddii hoobadka dabka la geeyo maashii foornada la geeyo iskool dhagaxtuur haddii la geeyo masiibadaasi waa naga baaba'aysaa marka waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada iyo wixii shaqo ku leh meeshaan in ay naga soo gaaraan oo howl laga qabto halahaas ayay masiibadu ku egtahay waana dhibaataysanaa joblesaa naqana waa shaqo beel xilliyada roobabka muqdisho waxay martigelisaa daadad iyo biyo isugu taga xaafadaha qaar mana jiraan tallaabooyin muuqda ee loo qaaday inaysan soo laaban daad burburiyo hantida shacabka iyo wadooyinka iyo wadooyin jarmaba maxamed ciise koona goobjoog muqdisho gudoomiyaha baarlamaanka somalilan ayaa sheegay in magaalada laascaanood ay keliya loo ogol yahay inay qori ku dhex wadan karaan ciidamada amniga ka shaqeeya ee magaalada ka howlgala kulan ballaadhan oo ay maanta ku yeesheen magaalada laascaanood qaar ka mid a odayaal dhaqameedada iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha baarlamaanka somalilan baashe maxamed faarax
way weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee gurtida iyo baarlamaanka Soomaaliland iyo wasiirro maamulka gobolka Sool ayay kaga hadleen arrimo quseeya amaanka magaalada Laascaanood kulankaasi oo saxaafadu dibajoo ka ahayd ayaa markii uu soo gabagabobay waxa saxaafada la hadlay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax kaasoo sheegay in hubka ay sitaan ciidamada aan ahayn boolisku aysan la soo gali karin gudaha magaalada Laascaanood si loo adkeeyo amaanka magaalada tan haddana runtay isu sheegin de waxba tani mayso si saraaxad ah loo wada hadlay ee aad iyo aad maasiku amaanaya saraaxada ee taamniga waa ognahay milisoyin badan baa jirta ama raan ka soo saarna nin aan booliska ahayn inuu si qori la soo gali magaalada ama ciidanku doonayaa ahaado haddu ciidan yahay ciidan beeleed yahay hubka wuxuu soo dhiganaya kontroolka intaas kadib markii shirkaasi soo dhamaaday waxa saxaafada la hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir kaasoo ka warbixiyay ujeedka kulankaasi iyo baarlamaanka oo kala wakiilada iyo guurtida waxa uu yimaadeen xaaladda gobolka taagan inay darsaan oo dhab galaan daraasadeeyaan kadibna waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan iyagu ku yimi talada iyo tusaalaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxay la kulmeen gudiga nabadgelyada heer gobol waxay la kulmeen hay'adaha dawladda dhammaantood waxay gobolkan ka hawlgala waxay la kulmeen laamaha amniga maantana waxay la kulmeen uqaasha gobolka iyo waxgaradka iyo odayaasha runtii shirarkaasi si wacan oo qaabkay u qorsheysteen ay ugu socdaan anagu maamul gobol ahaan na waxaan ugu shaqeynaynaa oo aan hadii ilaahay ku leeyahay kula shaqeynaynaa nidaamka ay way wataan iyo qorshayaashii iyagu dhiliban maxamed jaamac oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliland waxa ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanada tan inaysan ka qayb qaadan colaadda ka jirta deegaanka Tuqaraq halkaas oo ay isku hayaan Soomaaliland iyo Puntland la baxaranay cabasho dhinac walba ay way jirtay oo dadku ama ka cabanayaan maxaa dadka dhintay dadkii dilay wax looga qaban waayo loo soo qaban waayay ama maxaa dadkii la qabtay loogu fulin waayay wixii dilkii ay geysteen maanta laga bilaabo in si wadajir ah oo loo dhan yahay wax looga qabto anagu wada jirno amniga amniga suuragali maayo dadku maanta inta dagaal baa halkaa ka soconaya Tuqaraq ciidamo ayaa hor fadhiya waa ciidamo dawladeed weeye dadka shacabka ah inaanay ka qayb gelin oo ciidamadaasi wax weeyaan dadka shacabka ah hawsha aanay gelinna wax weeyaan iyadana waan ka wada hadalay taan Farax Dubad Gobchoog Laascaanood wasiirka arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu san jirin heshiis u dhaxeeya dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo dawladda Kenya oo la xiriira arrimaha muranka badda labada dal ka dhaxeeya sida qortay wakaaladda wararka u faafisa dawladda Soomaaliya ee SONA Ambassador Ahmed Ciise Cawad ayaa xaqiijiyay inaanu jirin wax wada hadal rasmi ah oo Kenya iyo Soomaaliya ay ka yeesheen in wado aan maxkamadda caalamiga ah ee Hague ahayn lagu dhameeyo khilaafka u dhaxeeya labada dal ee ku saabsan badda kiiska dacwada badda ee naga dhaxeeya inaga iyo Kenya waxa uu inoo joogaa maxkamadda caalamiga ah ee Hague waxaan idin xaqiijinayaa inaanu jirin wax intaas ka bedelan oo Kenya na dhaxmaray inagoo ixtiraamayna darasnimada naga dhaxaysa ayuu yiri mudane Cawad oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadalka wasiirka arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab u ahaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya Muniko Juma oo todobaadkan sheegtay inay jiraan wadahadal ay madaxda Soomaaliya kala yeesheen arrimaha muranka badda waa tahay daawadayaal weli barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan iminkana waxa soo gaadhnay hadaha maqli jirteen xubinta cayaaraha Ramadan Kareem daawadayaal ku soo dhawaada cayaaraha oo goorahan oo kale aad ka daawataan Gobjoog TV qodobadan in haynana waxa ka mid ah Andres Iniesta oo soo gabagabeeyay wareeraha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Barcelona oo gool ku soo gabeeyay kulankii ugu dambeeyay ciyaaraha
waddanka Spain ee liiga hadii aan ka hormarno laacibka lagu magacaabo Lionel Messi ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markii shanaad uu xiriir ku guuleystay ciyaaraha goolalinta La Liga ee qaarada Europe markii shanaad isagoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona xagga 2017-2018 waxa kula loolamay dhowr ciyaartoy oo ka ciyaarta horyaalada waaweyn ee gaar ahaan Ligoonka Faransa, Zeraada Talyaaniga, Bundesliga Jarmalka, ili ligaha wadanka Spain, ili brimiligaha wadanka Ingiriiska. Hadii aan fiirno, loolanka adag wuxuu laacibkan kala kulmay, laacibka ka soo jeeda qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Masar Maxamed Salah, kaas oo sanadkan bandhig wanaagsan sameeyay, isagoo kooxdiisa kubadda cagta Liverpool uu ku qaaday goolalinta ciyaaraha wadanka Ingiriiska ee Premier League, wuxuuna sidoo kale ku guuleystay laacibkii ugu wanaagsanaa Reeka waddanka Ingiriiska ee sanadkan 2017-2018 kadib markii ay kooxdiisa wax dara sameysay isagoo qayb ka qaatay in kooxdiisa ay soo gaarto kam dambeysta ciyaaraha qaarada Yurub ee UEFA Champions League. Loolanka kale ee laacibka lagu magacaabo Lionel Messi xagga goolinta qaarada Yurub waxaa kula jiray Cristiano Ronaldo oo ka tirsan Real Madrid, Edinson Cavani oo ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain ee ka tirsan France, Robert Lewandowski oo ka tirsan kooxda Bayern Munich ee ka ciyaarta Bundesliga Jarmalka, iyo Harry Kane oo ka tirsan kooxda Tottenham Hotspur ee ka ciyaarta horyaalka waddanka Premier League ah waddanka Ingiriiska. Dhammaantoodna way iskaga hareen loolankii lagu jiray ku guuleysiga kabta dahabka qaarada Yurub, waxaana markii shanaad jeebka ku ritay laacibka reer Argentina ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Salah ayaa xoogaa kulmadii ugu dambeeyay kooxdiisa ciyaartay horyaalka waddanka Ingiriiska aanan gool dhalin, taasina waxay keentay inuu iska ilaaliyo dhaawac maadaama kooxdiisa ciyaareyso todobaadka soo aadan finalka ciyaaraha Yurub ee UEFA Champions League iyagoo la balansan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laacibka lagu magacaabo Messi ayaa la guddoonsiiyey kabta dahabka qaarada Yurub iyo sidoo kale ku guuleysiga goolinta ciyaaraha La Liga markii shanaad, isagoo laacibkan kaga guuleystay dhowr xidig ay ku xifaaltamaan ku guuleysiga kabta dahabka gaar ahaan horyaalka waddanka Spain gaar ahaan CR7 oo ka tirsan Real Madrid, Antonio Griezmann oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, iyo Luis Suarez oo isku kuciyay inay ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhinaca kale, wararka ciyaarahana waxa ugu waaweyn daawad yar laacibka lagu magacaabo Andres Iniesta ayaa soo qabtimay kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Blaugrana ee ku ciyaarta garoonka Camp Nou, isagoo kulankii ugu dambeeyay xalay u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona markaas oo hal gooli eber ay ku soo daareen kooxda Real Sociedad. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si weyn u macsalaamiyay halyeygoodii hore ee ninka lagu magacaabo Andres Iniesta, kaas oo soo gabagabeeyay waayay quruxda badnaa ee kooxda camaalanqal Spain ee Barcelona. Andres Iniesta ayaa guul ku soo xiray kulankii ugu dambeeyay kooxdiisa ay hal gool iyo ku dharbaaxeen kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Haleega Spain oo ay 34 jir ayaa ka dhaxaaqay horyaalka waddanka Spain ee La Liga kadib markii uu ku guuleystay 22 koob 16 sano oo ku sugnaa kooxda camaalanqal Spain ee Barcelona. Taageerayaasha ayaa soo bandhigay fariimo ay ku macsalaameenayaan laacibkan, waxaana ka mid ahaa weligiis Iniesta. Philippe Coutinho ayaa dhaliyay goolka kaliya oo ay kooxda Barcelona ku adkaatay kulankii ugu dambeeyay ciyaaraha La Liga sanadkii ciyaareedka 2017-2018 iyagoo si weyn ugu dabaal degay hanashada ciyaaraha La Liga iyo sidoo kale koobka Del Rey, oo xagaagan ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Barcelona inkastoo iskaga hartay koobka qaarada Yurub ee UEFA Champions League. Iniesta oo hogaamiyay kooxda ayaa la bedelay daqiiqadii 82aad isagoo ilma ay ka socotay, waxaana u istaagay dhammaan dadkii ka sugnaa garoonka Camp Nou ay ku ciyaartay kooxda Barcelona. Kadib ciyaarta markii ay dhammaatay, waxaa la dhimiyay leerarka garoonka iyadoo ciyaartoyda ay u xirtay fanaanada Iniesta, taas oo lagu sharfay hareeriga reer Spain iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Iniesta ayaa kor u qaaday koobka kooxda ay xagaagan ku guuleysatay La Liga iyo Copa del Rey oo ah koobka boqorka waddanka Spain, waana markii afraad uu labadaas koob laacibkan kula guuleysto intii uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaraha waddanka Spain ee La Liga. Ciyaarahiina waa nagaynta daawad yar. muhaajiriin u dhalatay qaaradda tan Afrika ayaa laga badbaadiyey xeebaha dalka Brazil. Saraakiisha gobolka Marnawa ee waqooyi galbeed ee dalka Brazil ayaa sheegay in ku dhawaad 24 muhaajiriin ah oo ka soo jeeda galbeedka Afrika ay ka badbaadiyeen xeebaha waqooyi ee dalkaas. Bayaanka ka soo baxay maamulka gobolka ayaa lagu sheegay in muhaajiriinta ay ka soo kala jeedaan dalalka Senegal, Nigeria, Guinea, Sierra Leone ayna ka muuqatay duruuf adag. Bayaanka wuxuu intaas ku daray in doonta ay sidoo kale la socdeen laba muwaadin oo Braziliyaana. Sarkaal booliska una warramay wargeyska la yiraahdo Folia de São Paulo ayaa sheegay in booliska ay soo xireen labadaasi muwaadin iyaga oo lagu eedeeyey in ay ka ganacsanayeen tahriibka.
sarkaalka wuxuu intaas ku daray in muhaajiriinta ay bixiyeen lacag si dalka loogu soo geliyo qaab sharci darro ah tariska booliska ee Brazil ayaa wali wax wara ka soo saarin hadalkan dhinaca kale bayaan ka soo baxay ciidamada badda Brazil ayaa lagu sheegay in ay fureen baaritaan ku saabsan arintan iyaga oo wax faahfaahinana aan ka bixin arrinkan dowladda Mareykanka ayaa lagu wadaa in maanta ay soo bandhigto siyaasadeeda ku aadan cusub dalka Iran wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa lagu wadaa maanta inuu soo bandhigo siyaasada cusub ee ku aadan Iran Pompeo ayaa lagu wadaa in faahfaahin uu ka bixiyo siyaasadiisa cusub iyo sida looga falcelin karo barnaamijka nukliyeerka Iran kadib markii uu ka baxay Mareykanka heshiiskii lala saxiixday kol hore sanadii 2015 afhanka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Haider Noyart ayaa sheegtay in Mareykanku uu doonayo inuu dhiso isbahaysi caalamiya oo ka soo horjeeda dowladda Iran Noyart waxa kale oo cadeysay in ujeedka isbahaysiga cusub loo kulminayo uu yahay oo kaliya sidii isha loogu hen lahaa maamulka Iran iyo falalka xasilooni darrida abuuraya ee dowladda Iran ay ka wado bariga dhexe sida hadalka u dhigtay afhayeenka afhayeenka ma aysan sheegin in isbahaysigan uu yeelan doono garab military iyo in kale dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Iran Maxamed Jawaad Zarif ayaa sheegay in taageerada siyaasadeed ee midowga Yurub aysan ku filnayn balse ay u baahan yihiin in la qaado tallaabooyin dhaqan gal ah oo ku aadan maalgashiga dalkiisa fariin ay u direen midowga Yurub dowladda Iran ayay ku sheegeen in ay si cad u garab taagan yihiin heshiiska nukliyeerka ayna ku shaqeyn doonaan waataay daawadayaal qodobkaas ayaa guud ahaan u dambeeyay barnaamijka Wardheere ee caawa tan iyo intaan ku kulmeyno barnaamijkan oo kale waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.